gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo cidii injineer Faisal Cali Waraabe ayaa ka hadlay barnaamijyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa eedeymo kulul u soo jeediyay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen Farmaajo. Faisal Cali Waraabe ayaa hadalkani ka jeediyay munaasabad xisbigiisu kula wareegayay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kulayaasha wakiilada iyo deegaanka munaasabaddaas oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Horta markii hore sidaan u aqbalay labada musharax, waan idinka aqbalay insha Allahu tacaala, waxaan noqon doonaa kuwii soo baxa ee dalka iyo diintoodaba anfacna waa guudka ilaah u mariya subxaanahu watacaala. Walaalayaal, waxa weeye xusbina nuxbin markii aanu aasaasnay 2001-kii beeshani waxay ahayd beeshii nala abuurtay bay ahaayeen. Wuxuu ahaa oo xusbiga ka noqday aasaasayaashii Cali Xasan oo markii dambena aanu ka dhignay wakiil u dooranay local councilka injineer Maxamed Biixi ayaa ka mid ahaa raggii aasaasay. Cumar Meegaan Samatar ayaa isna ahaa raggii aasaasay. Guddoomiyihii Murado Jeex gobolka ee u horreeyey Xasan Xayr buu ahaa. Magaca xusbigan wuxuu ahaa xusbi ka bilaabnay oo xusbi reer Hargeysa ah ayuu ahaa markii aanu aasaastay xusbiga. Taasi waxay keentay 2002-dii markii deegaanka aanu sharaxaynay wuxuu ahaa liis buu ahaa 6 urur baan ahayn, 6 urur ka mid baan ahayn. Magaca liiska number 1-ka waxaan ka dhignay ninka la yidhaahdo Maxamed Uur Cabdeh oo markii dambena aan ugu dooranay guddoomiye kuxigeenka meeyarka Hargeysa. Labartariga waxaan ka dhignay nin Yuusuf Maxamed Guye la yidhaaho oo aniga aan imaaday mahagaan ka dhignay. Number 3-ga waxaan ka dhignay Cali Xasan. 4 kursaan helayo, 4 kursi 2 ayaa noqday Nuux Ismaaciil ayaa noqday. Sidaas u ahaa xusbi reer Hargeysa oo reer Hargeysa ka abuuran buu ahaa. Waxa weeye annagu xusbiga ama kala dhaafo dalkan waan ogeydeena waxa ka dhacay dagaal sokeeyo xun oo qabaa'il baa ka dhacay. Anigu waxaan ahaa guddidii waxaan ahaa nabadda ka shaqaynaysaana magaalada Hargeysa loo kala duwan yahay oo aan markaa qabaa la isku diliyo. Waan waxaan ahaa qofkii qur ahaa ee beeshii soo markaa maleeshi ahayd soo hortaagay baan ahaa ee Soomaaliya nabadeeda ka shaqaysay baan ahaa. Waxaan ahaa anigu beeshan 5 jeer bay dhashay, beeshan Nuux Ismaaciil dhashay. Markaa anigu 97 dee waxaan ahay nin Sacad Muusaan ahay yaa ahay. Markaan bariga tago een habeen yar isla fadhiisto oo ayna codkaysiiya wax odhan jireen idinka iyo adiga Nuux Ismaaciil baan idinka kala garanayn bay odhan jireen. Waxay igu diri jireen Nuux Cabdi Ismaaciil baa la yidhi socod kale isii waajib, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan abtiyaasa ila garan canaantuna ma saarna reer gadiide reer Axmed buu saaran tahay. anigii iyo aabbahay reer Axmed baa dhalay, awoowgii iyo aabbihiina wax reer gadiid baa dhalay. Saasaan u kala qaybsannahay. Marka waxaan idhaha haddaan reer gadiid dhali lahaa codka Nuux Ismaaciil way heli lahaa maalaa maota. Laakiin habar maayo habar yarahay baa naftay ugu hayo oo iga tegin mar kula habar yarahay waayo gudoonahay. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan u baahanahay inaan qaran sameyno u baahanahay. Waa ogtihii inuu bal dowladnimadeena ilaa dhalinyarta ufuma ka laga bilaabo ilaa halgankeenii
وحين صومنا يتقال كان يحاول يتطوه نواه لكن ما يسوي جنون من لا محين قبصنا هذا لا محين قبصنا من لا بروتين ما كانوا أهلنا وح أيام قبصنا نبض أيام كنا يستيني ودت والمدرسة أو قرادين موجانة نذام دول لمن هو الحيار لي إنستيتيوشن نما يمكن نذام دول لود يا شرق إن هو الحيار وحنا ما أنتوا درنت هاي هذين هاي عاصمة دول أكتينو مدشة هير تقول دجا هذه قرائن كتطلع كشرحان أبجالك وح كلام مرة وحنا عاصمة دولة نبوي إنك هنا عاصمة دهن حضور عاصمة دهن ما أنتوا أكتينو شن مدحوينا نصوم مري شن تي مدحوينا نصوم مري ما أنت مدحويني ريح الجيزة أي أقول لي ته ما مكيش أقول لي ته ما كنا عرفتنا ما قد عرفتنا ما أنت ميرد مجالدة لوكو كسر كم مير دكنا عناطو مصارنا ولوكو كسر كنا لوكو كسر كل كسر ما لنا ما أنت شرا كهرجيزة أقول لي ته أي أقول لي ته marka waxa de halka ceeb ay naga raacday ceeb ay naga raacay tartankaas ta insha Allah taala wax weeye akhyaartan looga kursalka loo ay u doonayna yaasiin waxaan jeclaa insha Allah nidaamka uu ka shaqeeyo sheegay uu kor galiyo idu kuna soo saartaan magaaladeena caasimadeena maanta meel qoro la taswiir karo oo lagu faani karaa ma jirto شيد ماله نظافت ماله ميل كنت مشلية ماله ميل بسس بيستعجن ماله ميل كنت ولد فريست ماله مسؤول مبلغ ماله وحيد مجاله وبعنا دون ماله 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 وهذا قال كل لبدي أنا كنترول لبدي أنا كنترول ما خلوا بحس القلبين هي بري إلهي ما نقول داري ما إنتينا سمين كده وعي أفر أفر تاكي لو متر madaxweynuhu amriga kale waayay loo ka fura garan waayay ma dadkaas aad dawladda wadi kale iyo magaalada wadi kale ilaahay baa ku daaray oo wax baa xishoon abaawi wax laga xishoon abaawi magaaladaada caasimada oo ma kale soo gashay kaliyu waxaan uunaynaa oo shacabka ka hadlayaana aanu jirin madaxweynaha ka hadlayaana aanu jirin yaani damiirti way naga dhintay damiirti ayay naga dhintay waxaan leenahay waalayaal haddii doonayeen qaran noqono haddii doonayeen qaran noqono waxa kooba inaynu qofka xilka loo dhiibo ee xilka ka soo bixi waayo ee la xanaanto ee farta lagu fiiqo in qabiluhu liya ma aha qofna cidna ma aha qofna cidna ma aha xilka iska soo bixi waayo waxa weeye inaynu qofka xun aan sheegnaa farta ku fiiqnaaba oo maanta waxaan jeclahay anu waxaan ku baaqnay in dad walaasan la keeno dad walaasan oo xilkato ilaahay ka baqaya labada xubnood ee keenay oo dadkii aan dalbanay inay ka mid yihiin waa mahadsantiin waa mahadsantiin inaad keentaan dad labeena keento waa mahadsantiin haddaanay hargeysa soo golaanin haddaanay berberay soo golaanin haddaanay boorbay soo golaanin haddaanay burcay soo golaanin qaran buu soo golaanin maayo magaalooyinkii baynu kala sheeganaynaa waddadii baynu wada dhisaneen biyihii baynu soo saari kareen warshadeedii baynu samaysan kari weynay oo wada yeelan kari weynay markaa sidee baynu qaran u wada yeelanaynaa haddaynu ceel wada yeelan kuna ceel ku heshiin weynay walaalay waxaan leeyahay nabadda ilaahay na siiyay maanta geeskaba iyo adduunka islaamkaba ilaahay mahadi weeye waxaan ku tacabnay maaha aynu isxilka saarno aan mas-uuliyadda isna saarno inaan danta guuda ka shaqeyno aynu isjeclaano markaasayna horumar gaarinay waaya walaa halkan waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii reer muqdisho ee shalayta lagu xasuuqay ballaanbaxay soo bixiyeen intii nimata ilaahay u naxariisto inta dhaawacay ilaahay u saalo iyagana waxaan leenahay idinkaa waxaa isugu wacan oo taladiinii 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 cadow gacanta u geliya baa leenahay imakana waxaan leenahay waa tashada tashada reer muqdisho meel kale oo xukuumad ma jirta farmaajiya gruubkiisi waa muqdisho waa magaaladiina waa magaaladiina iska xoreeya baa leenahay insha allahu tacaala ha iska tagaa leena wadaleya
hadalka gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa ku soo beegmay xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay qasan tahay isla markaana waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balse uu diidan yahay inuu doorasho qabto ama uu kursiga uu ka dego.